السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن ونكسن صاحب يال كسو دوادا قصو عجيبة. قصة دينو مانتو waxay ku saabsan tahay dhibaatada uu leeyahay dulmiga sida aynu ogsoonnahay eebaweyne subhanahu wa ta'ala dulmiga waxa uu ka xarimay naftiisa sidoo kale waxa uu ka xarimay adoomadiisa in ay isdulmiyaan haddaba waxa jiray nin ku noolaa wadanka Ciraaq ninkaasoo ahaa nin kawaanla ah oo ka shaqeyn jiray hilibka lo'da waxa uu soo iibsan jiray dhowr neef oo lo ah waa uu qali jiray kadib waxa uu iibin jiray hilibka maalin maalmaha kamid ah asaga oo ka yimid shaqada una socda guriga ayuu laamiga geeskiisa waxa uu ku arkay gabar jiifta waa uu ku leexday waxa uu arkay gabadhii oo ka taagan mindi waxa uu damcay mididii in uu ka siibo waa uu ka siibay asaga oo mididii ka siibay ayaa waxa arkay dadkii xaafada waxa aynu ku qayliyeen in uu gabadha asaga uu dilay waxa loo wacay booliskii xaafada waa ay yimaadeen dood dheer kadib waxa uu isku dayay in uu booliska ku qanciyo in uu san dilin gabadha oo uu doonayay in uu badbaadiyo nasiib daro waa ay ka diideen waxa ayna ku cadeeyeen in uu gabadha asaga uu dilay waxay u kaxeeyeen saldhigii magaalada waa ayna xireen muddo markii uu xirnaa waxa la soo taagay maxkamadiina waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah muddo markii uu xirnaa oo la gaaray maalinkii la toogan lahaa waa la soo kaxeeyay waxa la keenay goobtii lagu toogan lahaa asagoo ku jira saacadihii ugu dambeeyay ee uu faaruqi lahaa nafsada iyo adduunyada ayaa waxa uu ku codsaday booliskii in uu u sheego qiso dhacday waa ayna ku ogolaadeen waxa uu ku yiri aniga waxa aan ahaan jiray nin ka shaqeysta webiga waxa aan lahaan jiray doontaas oo isaga kala gooshta webiga gees ilaa geeska kale waxa aan qaadi jiray dadka magaalada maalin maalmaha kamid ah ayaa doonta waxa ii soo raacay gabar aad u qurux badneyd gabadhii waa aan jeclaaday waxa aan ka doontay reerkoodii nasiib daro waa ay diiday gabadhii muddo markii ay ka soo wareegatay ayaa maalin kale waxa doonteedii soo raacay isla gabadhii oo wadata cunug ay iyada ay dhashay waxa aan damcay in aan ku sameeyo xumaan waa ay iga diiday markii iga diiday ayaa waxa aan isku dayay in aan qasbo waxa aan lugta qabtay cunugii yaraa madaxa ayaan u galiyay biyihii waxaan aan ku iri ogow hadii aad diido waxaan dili doonaa wiilkaagii anigoo wiilkii madaxa biyaha uga haya ayaa wiilkii waxa aan ka waayay shanqar waxa aana ogaaday in uu geeriyooday wiilkii yaraa waxa aan ku tuuray biyaha isla sidoo kale haweeneydii markii ay u qaylisay ayadana waa aan dilay waxaana ku tuuray biyaha cid ii ogaatayna ma jirto ogaada haddaba waxa aan geystay dulmigaas dembiga maanta la ii dilaayo oo la ii qisaasayo waa wiilka yaraa iyo hooyadiisii dulmigii aan u geystay haddaba ogaada gabadha aad igu haysataan ee midida lagu dilay aniga ma aanan dilin ee raadiya dembiilaha dhabta ah ee dilay gabadha aniga waxa iga soo baxday uquubadii aan u geystay wiilkii yaraa iyo hooyadiisa ninkiina sidii ayaa lagu qisaasay oo loo dilay dembigii uu hore u geystay ee wiilkii yaraa iyo hooyadiisa haddaba walaalayaal aan iska ilaalino dulmiga midkiisa yar iyo midkiisa weyn intaba